idukuna saaku dhanba taagnayda labadeen maayo waxaanu soo marnay bari halka ugu sheesa gobolka Togdheer leeyahay ilaa koonisa galbeed ilaa uu qoyi waxaan baan dareemayaa reer saaxil inay wax kaga duwayeen meel kale soo marayne waxaas ilaahay maxaad aad jiraa ciyaal baa idu waa gob gobtuna waxa weey halka uu keydi Soomaalka laaskeel maanta uu jawaa xusanay si fiican baan u xusanay maanta reer saaxil oo maxamed xaji jiraa ciyaal waxa lagu soo doortay shirmidnimo qaran baa lagu soo doortay oo shirki boormu ahaa jawigu maanta wuxuu eegyahay jawigii maxaad xajirwaan ciil lagu soo doorto muuse laguma kala qaybsana somalilan o dhan laguma qaybsana hadduu saaxil joogo hadduu Togdheer joogo hadduu awdal joogo hadduu barajar joogoba taa horta nidi ku haya mid labaadna waa la doonayaa reer saaxilow wax la doonayaa reer maroodi reer laasgeel waa kale waxaan u jeedaa berberaan u jeedaa halka cidda xarunta waayde gobonimadii waa laydin gobonimadan waa laydin qirayaa waxaa laydin ku qirayaa inaan ilaalisaan dowladnimada maalin maalmaha ka mid a sheeka yaro gacan baa sheegaya halka laaliiska shaysaan marayna goor dahiira aday adag tahay islaan baa adhi ka tallaabinaysay islaanta adhi ka tallaabinaysay biyaan u tuurnay bii markaan u turnaa ku dhahooyo bii baa sinowa joogsano waxaa ku nidhi yaa toba isku ay sheegtay waxaan ku nidhi hooyo noo soo duceeye wallahi waxaa nagu tidhi waa idii duceeye maxaa u socotaan danta u socotaan maxay tahay dan qaranka u dana ma tahay saan ku nidhi haa islaantaasi ree berbereheeda lixa jecladaasi haddaad xitalaalays joogtaan weydi ku taagantahe dalka dalkana maanta u hiliyo innaguna waynu isogayno reer boorow iyo reer saaxil kulmiye waa ka codayna doorashadii hore maantaynu la midoobaynaa muuseynu ku furana sawsaamaha aad iyo aad baad umahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu